عليكم ورحمة الله وبركاته وراشين فيه مواي عيد مبارك عيد الله عيد مبارك ميلو بعدين كسو قنتي كسو دواد وراشين مواي إيه برنامج كذا عيد ما توحى إذن وا إن بقى عادي إهين أو عيد أو تلاجلند ولا شيء عيد ما شيء عيد أو تلاجلند عيد تسمعيا كنا لا أفرن عن طلعه أنا إذن إن درس سعتين دون أنا إذن سو بدبين دون كنا إن بعد ما وحى كبر نيسان إلهي قعد توضه وبركة بإذن الله دماشي إيو إيو محل لها إيو إيو ولا شيء قعد توضه الله وبركة أسود دعية بإذن الله إلهي كل جود كل خير قبوا كل أسود دعية ولا يقالي ما توا ما أنت نعيد وعيدنا لو حفلة عيدنا لو تلاقي أنت عيد لو تلاقي وأنا جن لو جارهان لو تلاقي فميل كده نكون ذا عيد عيان ولا لا يقالي سود وبعد ما يقول بجوكتان عيد مبارك عيد الله يا هاي ولا شيء فيه مواي وحيرا مريك إذا تصايا وحول بوحي هنا إذا تصايا وات علاقة عن تدمع تعيد دماشقي وحول رسينا يا ملاي جاس واي سفيع وفرصة دماشقي اسمه ما شاء الله تبارك الله ملاي لدبي واي ودحدي سنة وحاك جرق قدر waxaa dhaxd laga galiyay baradho iyo tomato iyo qudaar kala duwan aq dhaxd lagu kariyo lagu huuriyay waa ujeedin korka waxaa laga mariyay xawaaj iyo adduunyo ayaga idin soo gelin doona kanaalkooda cuntada waxaa la dhahaa isagoo step step idin tusaaya sida loo sameynayo waa malaygas inaba caadi ma aha waa malaygii oo dhan waay waxba laga jaran oo madaxiisii iyo wixiisii kulli wato marka ayaga idin soo gelin doona kanaalkooda cuntada sida u sameysan si loo sameeyna isa u sameeyneysiin xafladaha iyo marka leedi aroosyada iyo casuumaada iyo ciidaha iyo a sameysanaysiin walaalahay qaali marka cunto classic ah a kala soconaysiin kanaalkooda biidnillah marka malaygan waa waxa ugu weyn geedkan waxaa la dhahaa sida qaraha camal waaye shamaama la dhahaa waa cuntooyinkeeni halkan qariya caadiga ku jiro casiirkii casiirka kala duwan waaye waxaan oo dhan ayagaa idiin soo gelin doona si loo sameynayo ana casiirkan ma kasaayay wax alle i wuxuu yahay ma garanayo hore muu arkin laakiin ayagaa kanaalkooda cuntada idinkaga soo gudbini doono si laisugu daraayo iyo si loo sameynayo walaalahay qaali shitni waaye kaas meeshaas yaallo marka kala socda anaa idiin soo gudbin doono idiin soo sheegi doono biidnillah hadduu ilaahay idmo marka cuntadan waxaa maanta waa kanjig briskii briskii waa kaas oo la innaba si aan caadi ahayn loo sameeyey oo chickenkii maxaa la dhahaa doorada digaagii lagu sameeyey kan waxa waaye casiir kale waaye cabitaan kale waaye kana kula kala soconaysiin biidnillah waxa isa iskugu sameeyeen iyo waxa isku dareen ayagaa idin soo gudbin doono waxaan soo dhan gacantooday ku sameeyeen rootiyadan iyo magaciisigan ayaa idin soo gudbin doonaa salaadkan wuxuu u yahay waan idin tusaaya cuntadeena ciidda oo damaashigay uu ku faryareysta malaygaas walaasheyna inta kale ay samaysay marka maasha allah tabaarakallah waxaan leenahay usoo duceeya gacantooda allaha u barakeeyo reerkooda allaha u barakeeyo caruurtooda allaha u barakeeyo biidnillah aamiin ilaahay usoo duceeyay idinkana aada bay annaga noo soo dhaweeyeen waxaan innaba caadi ahayn inoo sameeyeen maasha allah tabaarakallah weligay waxaan iloobi doonin si aan weliga iloobi doono nolosheeda inoo soo dhaweeyeen ana iyo maad waxaan ka filanayo waan ka filanayo marka imaanayo marka walaalahay qaali saa ula socda kanaalkooda cuntada waan idiin soo sheegi doonaa biidnillah anaa igala soo xari anaa ila idiin soo gudbin doono marka waa kaas haddaa xafladeena maanta ciidda aan ku ciideyno oo idin tusiyey ana walaashin fihim waaye oo ciideysanayso oo ciideysanayso oo idin dhahayso ciidil udha meel walba aad joogtaan waxaa idin rajaynayaa ciid wanaagsan iyo caafimaad inaad ku joogteen dhammaantiin waalahay qaali safarkeenna wuxuu ahaa safar alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin saan filanayay iyo saanka aan rajaynayay ka sii fiican biidnillaahi kariin uu kheyr bal noogu dhammaan doonaa dhammaanteen waa idin salaamayaa meel walba adduunyada aad ka joogtaan waa iga fiirsataan qofkii aan subscribe-ka ii saara subscribe-ka ii saar qofkii aan like tahay la dhaafina meel dheer ay gaarsiinaysaa biidnillah
walaalahay qaali gambaleelkana taabtay gambaleelka ha iloobinina. Gambaleelku wuxuu idin sahlaya wax walbo idin soo dhigo inuu si toosa idin kugu soo dhaco walaalahay qaali. Marka sheerkanada sheerku waa fiican yahay meel dheero gaara gaarsiiya walaalahay qaali gaarsiiya si uga faa'iidaystaan dadka ma wada yaqaanaan. Aniga malayga saas khatar uguma ihi, laakiin kanaalkooda cuntada waxaa kala socon doontaan biidnillah malaayo iyo cuntooyin aan inaba caadi ahayn macmacaankaa kaaga daran oo si inaba caadi ahayn walaasha u taqaano. Marka waxaan leenahay reerkii jira oo jooga ilaahay ka dhigo usoo duceeya idinkana biidnillah. Anagana waxaan waa u duceynaya qof qalbigaa duceeya. Marka biidnillaahi kariim walaalahay qaali, ciid wanaagsan aa idin leeyahay, ciid wanaagsan meel walba adduun ku sugan tihiin. Hadda waa kaas hal iskay tusiyo ciid wanaagsan hala ii soo wada qoro saa ulan tihiin dhammaantiin walaalahay qaali. Annaga innaba qorax aan caadi ahayn noo jirto balkoonkeeni waaye xafladaha lagu dhiganayay. Haddaa rabto xafladaa ku dhiganaysaa balkoonadan, balkoonkaas weyn ay leeyihiin xafladaha arooska iyo wax walba lagu dhigan karo. Marka hawo waxaa jirta innaba aan caadi ahayn walaalahay qaali. Marka aada baa idiin salaamaya biidnillah. Waa xaafadii dumaashigay iyo walaashay. Marka walaalahay qaali, waxaa ilaahay idinkaga baryay inaad dhammaantiin aad meeshaad joogtaanba aad caafimaad qabtaan, aad nabad ku joogtaan. waxaana mar walba aan isku taxallujinayaa inaan idiin soo gudbiyo wax dan idinkugu jirto, waxaa wax ka dheefaysaan, balse waxaa muhiima in soomaalida bulshada igu xiran in ay mar walba ay dareemaan in ay saa iigu sheegtaanba saa ila soo socodsiisaanba mar walba inaad dareentaan kanaal positive ah oo wax laga faa'iido, aan ahayn kanaal cay iyo dembi iyo wax ka socdaan, laakiin kanaal aad wax ka faa'iidaysaan biidnillaahi kariim, qurxin ahaan, caafimaad ahaan, cunto ahaan. Hadda kadibna walaashay baaba iyo dumaashigay aad kala soconaysaan kanaalkooda cuntada, waxyaalo aniga aan aqoono lahayn aana garanaynin iyo ayaga ay dheer yihiin oo inaba caadi ahayn xafladaha iyo aroosyada iyo waxyaalaha ku fiican biidnillaahi kariim walaalahay qaali. Mar saddexaad iyo mar afraad ciid mubaarak aan idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Dembigeena allaha dhaafo, ciidda ciiddeeda nabad allaha nagu gaarsiiyo biidnillaahi kariim walaalahay qaali. Saa idiin sheega subscribe qofkan ii saara liketan hayla dhaafinina biidnillah, hayla dhaafina liketa waa muhiim. Liketa waxay gaarsiinaysaa meel dheer, qof kastay gaarsiinaysaa walaalahay qaali. Marka waxaan ilaahay idinkaga rajaynaa idin leeyahay ciid mubaarak. Muraadadeenna allaha noo sahlo, muraadadiina qof walba islaam muraadkiisa allah u sahlo biidnillah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.